kala tuucan wanaagsan daawadayaal soo dhawaad meel kasta oo joogtaan halkan waa shabakada hiiraan oo waxaad ku soo dhawaataan wararka Soomaalida waxaana ka mid noqon doona hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka ayaa dhawaan qoraal ay soo saartay waxa ay kaga hadashay shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ay xabsiga dhigeen kadib markii looga shakiyay inay xiriir la yihiin dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ciidamada ka tirsan hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka ayaa shalay waxay tageen xarunta Hormuud ay ku leedahay Trebiano waxayna ka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo akoonnada isoo kale tabaha bangiga Salaam iyadoo shaqaalaha qaar ka mid ah ay diideen hay'adda nabadgelyada ciidanka ka socda ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ah shaqaalaha Hormuud waxana sidoo kale ay xireen shaqaalaha ka howlgalaya xarunta degmada Xamarweyne waxana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in albaabada la isugu dhuftay xarunta Salaam bangi ay ku leedahay degmada Xamarweyne intaas kadib Hormuud ayaa waxay soo saartay qoraal ay ku cambaareynayso ficilkaasi ay sameysay hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka oo ay sheegtay inay qaaday tallaabo ka dhan ah waxyaabaha u gaarka ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo inay nisocotay in baaritaan lagu sameeyo shakhsiyaad gaar ah laakiin hay'addu ay arintaas ugu qotontay isla markaana ujeedkeedu ahaa codsi hore uga yimid shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ahaa in maalin muddooyinkii u dambeeyay soo tareen beegsiga lagu hayo shirkadda isgaarsiinta Hormuud in qarxil la eegsanayo xarumo ay leedahay shaqaalaheedaba hase ahaatee hay'addanisa ayaa sheegtay in codsigaas ay ka jawaabaysay ay dirtid ay u sameysay baaritaanada si kala duwan ay ku sameynaysay xarumaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyadoo ugu dambeyn maanta gelinkii dambe albaabada la isugu dhuftay xarunta weyn ee suuqa bakaaraha ay ku leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxana guud ahaan shaqaalaha iyo dadkii halkaas ku sugnaa ee loo adeegayay lagu amray inay dibadda iskaga soo baxaan laakiin waxa hadda laga dhursugayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan rasmi ah ka soo saartay arrimahaasi ku aadan khilaafka soo kala dhaxgalay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee soo kala hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka dhinaca kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo shir jiray ay warbaahinta u qabtay ayaa aad u cambaareeyay tilaabada hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka ay ku beegsatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud dirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa qoraal uu ka soo saaray in la hakiyay ciyaarta ka dhacaysa magaalada Muqdisho u dhaxaysa maamul goboleedyada dalka ilaa masuul yarwadeed la heli doono ku aadan cid qaadaysa amniga garoonka ay ciyaartu ka soconayso xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed war saxaafadeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa looga hadlay caqabadaha soo wajahay tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada ee ka socda Muqdisho ee weerarkii lagu qaaday ciyaartooda Koonfur Galbeed Soomaaliya qoraal ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa lagu go'aamiyay in ciyaarta tartanka maamul goboleedyada aan la ciyaari karin inta laga helayo habka mas'uuliyadda tartanka ee muhiim ay tahay in la helo mas'uuliyad wadareedka xagga amniga maamulida iyo sidoo kale taba garoomada kubadda cagta xiriirka ayaa qoraalkan goor ay soo saarin ayay guud ahaan ku faafayeen arrimahaas waxayna sheegeen in tartanka ilaa amar dambe ay hakin doonaan ilaa ay ka heli doonaan xal buuxa ku aadan sugidda amniga garoonka ciyaartu ay ka soconayso iyo badqabka ciyaartooda kala duwan ay ka qayb galaysa tartankaasi dhinaca kale wararka qaar ayaa tilmaamaya in wafdi ka socda xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u ambabaxeen maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si ay xal u soo gaaraan isla markaana dib tartanka loogu soo celiyo xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhawaantan ama shalay iskaga baxay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya taasi ayaa timid kadib markii ciyaartii u dhaxeysay xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa dowlad goboleedka Galmudug halkaasina looga badiyay kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ciyaarta ay soo dhamaatana baskii ay sarnaayeen ayaa lagu qaaday weerar waxaana soo gaaray dhaawacyo fudud xulkii kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intaas kadib waxay qaateen go'aan ah inay gabi ahaanba ay ka hareen tartanka oo isan ka qaybgeli doonin waxayna shalay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho waxayna gaareen magaalada Baydhabo sidoo kale madaxweyne Cabdicaysa Laftagarin oo ku soo dhaweeyay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u sheegay inuu aad uga xun yahay dhibaatada loo geystay waxauna tilmaamay in looga baahan dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadato mas-uuliyaddii wixii ka dhacay sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in la qorsheynayo in mar kale dib loogu soo celiyo xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qayb qaadashada ama ka mid noqoshada tartanka dowlad goboleedyada oo hadda maray heerkii gabagabada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa Muqdisho wuxuu ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta oo fadhiya Soomaaliya Axmed Juma Xamse iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kulan ay ku yeesheen waxay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Sutaga Imaaraadka Carabta
وركا إنه هلي نأي سدوا كل شيء إن رزق الوزارة وكل هاللي حفيز كإمارات كعربت حيسد كده احتاج إن دولتها الصومالي يتوبيا كده لتي حد جود بكايكو كعدي دولة دي يتوبيا رزق الوزارة حكومة فدر على الصومالي حمزة عبد برا أيام مالمها ودي كل ما ولقى عدنا يوكي لذا باش عالم كأوتشوا الصومالية كوا سوء ورادين يو إن قرب استاجي تاجرة عيسيان دولة فدر على الصومالي إسلام رحانت أنا حلا وجهلو خلاف كسوق على دحجري دولة فدر على الصومالي السوق على تبدو دولة وضن كيتوبيا إتوبيا يا دوان هيشيس أفجرد أهو حاي ذلك إتوبيا جرهان قد الصباي كل صحيح طيب مدحوينها الصومالي لأن مصبي عبد تاسي أو هيشيس كسيدجي إن قيبك كمد أه بد السيلة أو لبعتين كيلومتر أهل لج كريو دولة ذلك إتوبيا بل سشعب بدني دولة فدر على الصومالي أرمه عسيد جبي هام بوحاي سكديدن وحين كنت المامن إن دولة إتوبيا أيدونسو إن بين بنكو قاضط رول السوق على تبا بد إليهن شعب صومالي لون بهاي هجودان شعب كمال كستوي جوجان نقدان كو اسكو دوبان او كور تجاه دولانكا ايتوبيا ايدونيسو اني كوسو قادو غودها ودانكينا صوماليا غودان داودان انتاسي كوسو غبغبينينا وراركي عالم كود كلاسو عتين شبكة ديهيران اونلاين نبادي ورسن